رمضان ونعكسن صاحب يا الملك استو أتجوكتان هل كان وجهنا لك دب جلك وركا واللعين لباتن كبيش أفراد سنة كلا بكون لبي لباتن قادو بدو قوة وين وركينا وحكم دو حال كم وقديش أو كعسن إسكودي لجودون يو إن لجو عرق لذا يدور الشد جودون كأقل كسره أو مقديش كسعتا عيدا ما حرتي ودوين كجل جرون كذن عبد يعيدا كتر سن نبض سجدة أو رصاص كفري علبان كوسي جدي جورك شق شريف شق أحمد سيدة أيور دعي ويرك يو كبد بادي جودوم يا دبن عبد حبنا كتر سن النبض سجدة أو ديل ربي قدومي حكومة الجار كي يقولها شعب كدبان عد أو قانت لغو دقي رابلة أو وركس أو صاري ورر كاسي لغو قادي قدوميها أحمد مدوبي ورعلوس أو صو صاري فرماجايو كو إيدي أبابل كسعودة مقدشو أي لغور تغيو ودورشدو قدون كأقل كسري صعيد ديني وحبك مجرانا يو كدقي تلابوين أو قادي كوحيقين كيسا أحمد كراش قايب تدنبئ وركيننا وعن كويكي دوننا وربيحين كوسابسن محانو كوغنهي ومشرحين تأوتاقن قدوميها أقل كسري ميت ميت أيانو ايكي دوننا عبد حاشي عبد الله عثمان أبو كرتب إيسالها أحمد جامع intaasi saaxiibey la waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada utkuma santay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii oo fidsanna goor dhow waxaan noo soo socda warar ku saabsan sida la isugu dayay in loo qaarajiyo gudoomiyaha ku meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabancad أحمد مدوبي أو قرشيال مقدشة كسعودة أو كميدي هاي ويرر كاسي لغو دي لرباي قدومي لبن عاد دوشة كساري فرماجو رابله أو سيادة كغهال دي فالكاسي يحبنا كترسان نسا والله شاكيني دي لربين قدومي لبن عاد أو قعانت لغو ديكي فافاين تورر كاسي ونسو قدبيرينا بل سمر كوري وحان ايجينا عيدا مالا شاكي إني حرتين ودوين كغلاء غرون كادن عادي ciidam la sheegay inay ka tirsiin kuwa dawladda Soomaaliya ayaa xirtay wadooyinka gala garoonka Dancade sida aan wararka ku heleyno ciidankan ayaa wadooyinka gala garoonka Dancade iyo xayndaabkiisa ku jirtay gaadiidka dagaalka waxaanay cilinayaan gaadiidka doonaya in halkaas ay ku gudbaan weli si dhab loo mooga sababta ka dambeysa in ciidamadan ay xirtaan wadooyinka gala garoonka Dancade warar soo baxaya waxay sheegayaan in aaga garoonka Dancade ay ku sugan yihiin taliye hore ee nabad sugada faadiyasiin iyo taliyaha ku meel garka iyo xubno kale warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in ciidankan suurtagal ay tahay in caqabad ay ku noqdaan doorashada gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu waday inay ka dhacdo teendada fisyoone danka kale ciidamada ka tirsan nabad sugada ayaa rasaas ku furay xilbanaanno ku sii jeeday guriga Sheikh Sharif Sheikh Axmed gaari uu leeyahay Elias Ali Hassan oo kamid ah mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu rasaasiyay agagaarka hotelka Jasiir ee magaalada Muqdisho gaariga la rasaasiyay ayaa waxa saarna laba xilbanaanno ka tirsan baarlamaanka cusub kuwaas oo ku sii jeeday hooyga Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha lama oga in falkani uu dhacay si kadisa ama inuu yahay mid ku talagala garoonka Dancade iyo xaafadaha ku dhow laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama la sheegay inuu socdo qorshe maanta loogu hortagayo in xildhibaanadu ay gaaraan tendada fisyoone halka Soomaantii qorsheenayaan inay ku doortaan gudoonka cusub ee aqalka sare gudoomiye Dabancad oo ka badbaaday isku day lagu qaarijin rabay gudoomiyaha ku meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabancad ayaa shir jaraayid qabtay kadib markii uu dhaariyay xilbanaanada lagu soo durtay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo gudoomiye Dhabancad ayaa sheegay in caqabado badan ay doorashooyinka u dhigeen kooxda farmaajo iyadoo ugu dambeyn uu ka badbaaday weerar ay ku soo qaadeen ciidamada loo soo diray waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliska ku xigeenadiisa ay u diideen teendada afisyoone halkaas oo ay doonayeen in xilbanaanadan ay ku dhaariyaan waxa uu sheegay inay tageen hotel qof shakhsiya u leeyahay si loo dhaariyo xilbanaanada balse lagu soo weeraray halkaas oo burbur baasan uu soo gaaray hotelkii sidoo sheegay gudoomiye Dhabancad waxa uu intaas ku daray in ciidamada amaanka ay dibkaasi geysanayaan madaxda qaarna ay qaladkaasi ku amrayaan balse waxa uu cadeeyay in nafta uu huri doono dhismaha dowladnimada Soomaaliya warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in xubno ka tirsan nisa oo dil rabay gudoomiyaha gacanta lagu dhigay
sida ogaatay warbaahinta waxa la qabtay askar sida la sheegay doonaysa inay dilaan gudoomiyaha ku meelgaarka ee golaha shacabka xilliga uu ku hawlanaa oo dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaqa ciidankaasi waxay ka tirsan yihiin nisa waxa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaaladu ah gudoomiyaha dabancad iyo kuwa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xilligaas hoteelka ku sugnaa dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxay ka dhacday hotel ku yaalla garoonka Dancadde oo xilligaas shirow kaga socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo safiirka UK ee Soomaaliya taasina waxay saashay in ciidamada ilaalada dabancad iyo kuwa Saciid Dani oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigaan raggii weerarka soo qaaday weerarka kadib waxaa la sheegay in goobta ay tageen wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha booliska ee garoonka Dancadde Cabdi Fitaax halkaas oo laga soo kaxeeyay gudoomiyaha dabancad iyo mas-uuliyiinta kale ee golaha shacabka waabra bulshada aad loogu baahiyay muuqaalada ragga la qabtay oo dhaha ka xiran waxaana la sheegay in lagu wareejiyay ciidanka midowga Afrika ee ADMIS kuwaas oo xabsiga u taxabay dhanka kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe nasiib darro ayuu ku tilmaamay qorshayaal uu sheegay in farmaajo uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka ay ugu dambeysay weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha ku meelgaarka ee golaha shacabka oo ka qayb galayay munaasabadda dhaarinta xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Axmed Madobe waxa uu tilmaamay in lagu la xisaabtami doono saraakiisha amniga ee fulinaya amarada sharci darrada ah ee ka soo baxaya farmaajo kuwaas oo lagu fashilinayo doorashooyinka gabagabada maraya madaxweynaha Jubbaland ayaa ku amaanay gudoonka ku meelgaarka ee golaha shacabka sida nafurnimada leh ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran socodsiinta hawlaha doorashooyinka ugu dambeyntii Axmed Madobe waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamaanka iyo gudoonkooda ku meelgaarka si dalka looga saaro marxaladan adag isla markaana ay indhaha ku hayaan qorshayaasha lagu curyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka gabagabada maraya taasoo mas-uuliyadeeda ay qaadayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla wararka arrimahaasi ku saabsan ayaan ku guda jirnay Rable war ayuu ka soo saaray weerarkaas lagu qaaday gudoomiyaha dabancad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable oo ku sugan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland ayaa war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha ku meelgaarka ee golaha shacabka qoraalka ka soo baxay xafiiska Rable waxaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable waxa uu aad kaga xun yahay ficilada gurucan iyo isku dayada isdaba jooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka ficiladaasi ugu dambeeyay ee isku daygii lagu beegsaday gudoomiyaha ku meelgaarka golaha shacabka howlwadeenada golaha shacabka ee 16kii xildhibaan ee dhawaan lagu soo durtay degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo Rable ayaa digniin u diray taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda isagoo uga digay inay ku lug yeeshaan falalka gurucan ee lagu carqaladeynayo habsami socodka doorashada oo heer gabagaba maraysa sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in isha ay ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashooyinka ugu dambeyn qoraalka Rable xafiiskiisa kasoo baxay waxaa lagu yiri ra'iisul wasaaruhu waxa uu xasuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka waxaana uu ku dhiirigelinayaa inay u midoobaan dhammaystirka doorashada dalka si loogu gudbo marxaladan adag wixii warar ay ku soo kordhay xaaladan haddii la yiraahdo warkeena ugu soo horreeya ayaad ku daawan doontaan Saciid Dani waxba kama jiraan ayuu ka dhigay tallaabooyinka uu qaaday Axmed Karaash madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyay inaysan dhaqangal ahayn wareegta kasta oo uu soo saaro ku xigeenkiisa Axmed Karaash isla markaana sharci darro ay yihiin tallaabooyinka uu qaaday Saciid Dani oo deliishanaya qodobka 80aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland oo qeexaya fulinta awoodaha dastuuriga waxa uu sheegay inaysan dhaqangal ahayn tallaabo kasta ee uu qaado ku xigeenkiisa isagoo ku sugan gudaha Soomaaliya waxaan farayaa dhammaan hay'adaha dawladda in qof kasta shaqadiisa uu qabsado aanan loo hoggaansamin wareegta kasta oo waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland sida ku cad qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland waxaa sidaas yiri Saciid Dani tallaabada Saciid Dani ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay isaga iyo ku xigeenkiisa taasoo keentay in Axmed Karaash uu sheego inuu awooddii madaxweynenimo isagu la wareegay Axmed Karaash waxa uu magacaabay labaad san xilal ah oo ay ugu muhiimsan yihiin magacaabista gudoomiyaha gobolka Mudug oo uu magacaabay Faisal Sheekh Cali Maxamed waxaana xilkaasi hayay Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waa hagaaga janaalka dabagalka wararkeed nagala socotaan saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan waqti wacan iyo way wanaagsan ayaan idin leenahay markan waxaan eegaynaa maxan ka ognahay musharaxiinta u taagan gudoomiyaha
aqalka sare iyadoo doorashada gudoonka aqalka sarena lagu wado in maanta ay ka dhacdo tendada afisyoni gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wada in maanta lagu doorto magaalada Muqdisho aqalka sare ayaa ka kooban 14 xubnood kuwaasi oo soo dooran doona shir gudoonka aqalkaas oo ka koobnaan doona gudoomiye gudoomiyaha xigeenka koobaad iyo kan labaad gudoomiyaha golaha waxa ku tartamaya 3 sano tiro kala gudoomiye hore aqalkaasi Cabdi Xaashi Cabdullaahi wasiirka dastuurka Salaah Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube musharaxiinta oo kasoo wada jeeda dhamaantood gobolada Qooyi ayaa la filayaa mid kood inuu ku guuleysto xilka gudoomiyaha isagoo hoggaamin doona 4 sano ee soo socota hadii aanu mid u eegno Cabdi Xaashi Cabdullaahi aanu ku bilaawno waxa uu ku dhashay degmada Baabiley ee dalka Itoobiya sanadkii 1946 dhamaadkii 1960 ayuu Cabdi dhameeyay waxbarashada hoose ilaa tan sare ee dugsiga isagoo ku qaatay harar waxa uu sanadihii 1975 ilaa 1977 kulliyadda siyaasadda uu ka dhigtay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho sidoo kale sanadihii 1980 ilaa 1981 wuxuu ka baxay macadka maamulka iyo maaraynta sidam ee Muqdisho Cabdi Xaashi ayaa horraantiisa soo maray shaqooyin tiro badan oo kala duwan waxaana ka mid ahaa macallinimo iyo shaqooyin kale waxaasa noloshiisa inta ugu badan uu ku qaatay shaqooyinka dawladeed isagoo soo maray xilal kala duwan oo gaarsiisan ilaa heer wasiir waxa uu soo noqday 2005 ilaa 2007 wasiirka hidaha iyo dhaqanka halka 2008 ilaa 2007 wasiirka caafimaadka loo magacaabay sanadkii 2012 ilaa 2016 xubin baarlamaan ayuu noqday ee gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi sanadkii 2017 ayuu ku guuleystay doorashada gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya xildhibaanada codeeyay waqtigaas oo ahaa 12 xubnood ayuu ka helay codadkooda 43 kamida halka xildhibaanka la tartamayay ee Mustafa Qodax uu helay 9 cod oo kaliya waxa uu sidaasi ku noqonayaa gudoomiyihii ugu horeeyay aqalka sare marka golahaasi la sameeyay shakhsiga labaad waa Cismaan Abuukar Dube waa waraantii 70-naadkii ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Tugdheer Cismaan waxa uu ku barbaaray dugsi quraan iskuulka hoosana uu ka bilaabay Shaansha Cade oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Tugdheer 1982 ee uu soo wareegay magaalada Muqdisho halkaas uu tacliinta dhexe saraba uu ka dhameystay dabayaaqadii 1990-kii ayuu Cismaan Abuukar Dube ka qayb galay imtixaankii jaamacadda ummada Soomaaliyeed waxaana uu ku guuleystay kulliyadda caafimaadka Janaayo 1990-kii markii uu qarxay dagaalkii sukeeyay Cismaan Abuukar Dube waxa uu soo wareegay gobolka uu ku dhashay ee Tugdheer isagoo degay magaalada Burco waxaana 1990-kii ilaa 1992 uu wax ka hirgeliyay jariirad ka soo baxda Burco ee aragtida Tugdheer oo tifaftir ka ahaa ilaa bartamihii 1995-tii dabayaaqadii 1990-kii ayuu Cismaan Abuukar Dube u hayaamay wadamada Yurub waxaan u degay magaalada London ee xariga Ingiriiska waxa barashadiisii ugu horeysana ee UK waxa uu October 1990-kii ka bilaabay college-ka la yiraahdo Tower Hamlet College halkaas oo uu ku qaatay 2 sanadood oo uu ku bartay luqadda iyo culuumta bulshada markaas oo uu ka qalinjibiyay July sanadkii 2000 isagoo ka qaatay diploma social science September 2000 ayuu Cismaan Abuukar Dube ku biiray kulliyadda siyaasadda ee jaamacadda Westminster ee bartamaha magaalada London waxaana uu si qaas ugu takhasusay culuumta siyaasadda political science June 2003 ayuu ka qalinjibiyay jaamacadda Westminster sanadihii uu joogay UK waxa uu ahaa dadka ka shaqeeya adeegga dadweynaha community work ayaa la taliyay sharci gaar ahaan arrimaha socdalka oo December 2017-kii ay hay'adda IOM u qaadatay Professor Cismaan in uu noqdo qabiir wasaaradaha dalka ka caawiya qoraalka sharciyada iyo tababarka shaqaalaha. Hawshii ugu horeysana wuxuu ka bilaabay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo la shaqeynayay ilaa 2013-kii. Wajigii labaadna wuxuu ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho gar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo la shaqeynayay sanadihii 2014 ilaa 2015 oo muddadaas uu ku shaqeynayay Dube waxa uu qoray sharciyo badan oo ansixiyaan baarlamaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Janaayo 2020 waxa uu Muqdisho ka aasaasay xisbi la yiraahdo xisbiga Hilow Dube ayaa sidoo kale ah qoraa waxaan u qoray 2 buug oo la kala yiraahdo
Velegmer iyo Mangalolo sidoo kale Ismaan waxa uu macallin jaamacadeed ka soo noqday qaar ka mid ah jaamacadaha Hargeysa halka uu dhamaadkii sanadkii 2020 noqday wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliya dhawaan waxa loo doortay xubnaha cusub ee sanadrada aqalka sare halkaas oo haatan uu taagan yahay jagada gudoomiyaha aqalkaasi aw sanadkii 1980kii ku dhashay Ciirigaabo sanaaga dhanka waxbarashada degree koobaad iyo masterka ee cilmiga siyaasadda waxa uu ka heystaa jaamacadda Carleton University ee dalka Kanada musharax saddexaad ee ugu dambeeya aan eegayno waa Saalax Axmed Jaamac waxa uu soo qabtay laba wasaarad oo xukuumadda federaalka kuwaas oo kala ah wasaaradda shaqada iyo shaqalaha iyo wasaaradda dastuurka waxa uu sidoo kale isku duwan ka ahaa guddiga dhanka farsamada ka taageeraya doorashooyinkii 2017kii kuwaas oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Saalax ayaa sidoo kale hore uga soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka isagoo ahaa la taliyaha sare ee doorashada oo loo xilsaaray hirgelinta ajendaha dimuqraadiyadda iyo federaalinta intii uu ka shaqeynayay wasaaradda Saalax waxa kale oo uu soo noqday la taliyaha horumarinta istaraatiijiyadda siyaasadda sidoo kale waxa uu dalka Kanada ka ahaa kaaliye macallin sanadihii 2019 ilaa 2010 2013 ilaa 2014 waxa uu ka tirsanaa koox dib u habeyn ku sameynaysay hanaanka booliska Soomaaliya waxa uu gudoomiye u ahaa guddiyada loo xilsaaray arrimaha samata bixinta doorashooyinka ee ka dhashay heshiisadii ka dhacay Ruusamareeb iyo Baydhabo sanadkii la soo dhaafay Saalax Axmed Jaamac koor inta uusan dowladda ku biirin waxa uu ka shaqeeyay adeegyada horumarinta bulshada waxa uu sidoo kale ka shaqeeyay arrimaha dowladnimada nabadeynta xallinta khilaafaadka isagoo qoraal ka sameeyay dimuqraadiyadda iyo fursadaha dowladiska ee dalalka nugul gudana saaxiibyal waan nagiinta warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada wad kuma santahay ina daawato warkan mid ka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo